toban ka mid ah 12 qof ee uu ka kooban yahay guddiga iskuulada ee York ayaa talaadadii u cadeeyay in hodanaaleeyo loogu magacdaro iskuulka. David Sherman oo ka mid ah guddiga iskuulada deegaanka York ayaa si aada uga hor yimid in iskuulka loogu magacdaro Allahu naxariiste hodanaaleeyo. Laakiin guddiga iskuulada York ayaa sheegay in magaca hodanaaleeyo uu yahay kan ay doorteen dadka deegaanka. Allahu naxariiste hodanaaleeyo oo ahayd Somali Canadian ayaa 2019 ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Magac ka bedelidda iskuulka ayaa yimid kadib markii ururada ay maamulaan dadka madow ay sanadkii hore bilaabeen olole ay ku dalbanayaan in dugsiga sare ee Van magaca laga bedelo, iyagoo u sababeeyay in ninka loogu magacdaray dugsiga ee Benjamin Van uu ka mid ahaa dadkii ka ganacsan jiray dadka madow qarnigii 18aad. Ururada madowga, kuwa muslimiinta iyo yuhuudda degan xaafadda Van ayaa u cadeeyay aadna u soo dhaweeyay in magaca iskuulka loo bedelo dugsiga sare ee hodanaaleeye. Dr. Safiya Ciidid oo jaamacadda Toronto ka dhigta taariikhda Afrika waxay ka qalin jibisay xilli hore dugsiga sare ee markaasi la dhihi jiray Van oo hadda lagu magacaabo dugsiga sare ee hodanaaleeye. Waxaan weydiiyey waxa iyada iyo Soomaalida kale ay uga dhigan tahay arrinkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen, walaalo, waad mahadsan tahay adiga iyo baaxda V O A dadka madow ee degan magaalada Van waxay layska ku saareen maamulka iskuulka magaalada Van in la beddelo magaca. Maamulkii iskuulkana wuxuu la qaatay markay arrintaas u doodeen. Bilihii ugu dambeeyey waxaa socotay codayn ay communityga ku dooranayaan magac cusub, waxaana ugu codbatay magaca hodanaaleeye Ilaahay u naxariisto. Shalay ayaana la isla qaatay magaca iskuulka si official ah inuu noqdo hodanaaleeye secondary school. Xuseen walaalo, runtii wax weyn bay anigu iga dhigan tahay in iskuulkii aan ka baxay loogu magac daro hodanaaleeye. Hodanaaleeye waan garanayay waxay ahayd qof aad u wanaagsan oo qiimo ku lahayd Soomaalida Canada. Dadka badan ee doortay in hodanaaleeye loogu magac daro iskuulka ayaa tilmaamay inay ahayd qof dhiirigeliye ah oo u taagnayd inay ka tarjunto Kanada. Waxay tahay bilooyin ayay qaadatay in la doorto cidda rasmiga ah ee loogu magacdari lahaa iskuulka. Inkastoo Soomaalidu ay ku yartahay xaafadaasi, haddana 24.5% dadka deegaanka waxay u codeeyeen magaca hodanaaleeye oo in ka badan 6 magac oo kale liiska kula jirtay. Dr. Safiya Ciidid ayaa mar kale sharaxaysa waxa xiisaha u yeelay arrinkan. Waxaa xiiso gaara u yeelaya magacan cusub hodanaaleeye secondary school waxa weeye in qoysas kooban oo Soomaali ah ay degan yihiin magaalada Van. Taasi waxay ku tusaysaa in magaca cusub uu wax weyn uga degan yahay guud ahaan dadka madow, gaar ahaan muslimiinta iyo Soomaalidaba. Sababtoo ah hodan waxay ahayd gabadh madow oo muslim ah, qaxootinimona ku timid waddankan Canada. Dr. Safiya Ciidid ayaa xustay in dad badan oo Soomaalida ay ku jiraan ay dhiirigelin u tahay arrinkan, isla markaana ay fursad siinayso bulshooyinka kale si ay u bartaan qofka ay ahayd Allahu naxariistay hodanaaleeye. Xaaladani waxay ku tusaysaa sida ay u kala duwan yihiin labada Canada ee shalay iyo maanta. Nin Idris ah Benjamin Van oo African Adon Century ayaa si loo xuso loogu magac daray iskuulka Van Secondary School. Maanta hodan oo iyadu ahayd African ayaa iskuulkaas loogu magac daray. Arrintani waxay dhiirigelin u noqonaysaa ardayda madow, ardayda muslimka ah iyo ardayda Soomaali ah ee dhigata iskuulka. Sidoo kale waxay communityga iyo ardayda adaankaba waxay u tahay fursad ay ku baran karaan taariikhda hodanaaleeye Ilaahay u naxariisto iyo Soomaalida Canada. Qoyska Allah u naxariistay hodanaaleeye oo aan la xiriiray ayaanan ii suuragelin inaan helo, balse qoraal ay la wadaageen warbaahinta Canada ayay ku muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin arrinkan. Xuseen Nuur Haaji.